marka laga hadlayo dowladaha hoose, iyagu awood ma u leeyihiin in ay xeerar si iskooda ay ama u ansixsadaan ama lacagaan golaha wakiilada soo mara iyagu u qaadaan? Maya, dowladaha hoose waa qayb ka mid ah hannaanka iyo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliland. Dastuurku qaatay ujeeddada ugu weyn loo sameeyay waxa weeye mabda'a la yidhaahdo maamul daadejinta ama decentralization, oo in dowladnimada la gaarsiiyo adeega dowladnimada in magaalooyinka iyo xaafadaha aad loogu dhoweeyo. Marka waa hay'ad adeeg bixina dowladda hoose, cashuur gaari qaadataa adeeg gaaran oo loogu talagalay inay bixiso. Saddex shaqay qabataa, siduu tilmaamayo xeerka shaqadooda la xiriira la yidhaahdo xeerka ismaamulka degmooyinka gobollada, xeer lambar 2019. Shaqada dowladda hoose qabta mar waa law enforcement authority, waxay ka mid yihiin hay'adaha sharci fulinta oo waxay fuliyaan shuruucda baarlamaanka soo saaro. Mar waa legislation oo xeerar bay samaystaan iyaga oo bylaws ah ama xeerosaadyo ku kooban heer magaalo. Saan dowladda hoose Hargeysa, xeer kasta soo saareyso waa xeer la xidhiidha uu lagaga shaqeyn karo magaalada Hargeysa, berber ma gaadhi karo iyo gobolada iyo boor ma gaadhi karo. Marka waa xeer heer magaalo oo bylaw weeye. Waxaana shardi ah xeerka ay samaynayso heer magaalo inaanu khilaafin xeerka guud ee baarlamaanka uu soo saaro, ee acti of baarlamaanka ama xeer baarlamaan ma khilaafka. Hadduu khilaafo waa nala fayda, ma waxba kama jiraan, waxaa la waafaqayaa xeerka baarlamaanka la raacaya. Tastaxaada ay qabtaan waxa weeye cashuurta ay urursanaya la rabo in adeega dib dadka ugu bixiyaan. Haddaba nidaamka cashuureed dowladda hoose qaadaan waa laba. Waxa weeye waa cashuuradee toosa, waxna waa tacriifada cashuuraha tooska. Dastuurka waxa u jideeyey baarlamaanka u jideeyey waxa ku jideysay xeer nambar 32, nooca cashuuraha qaadayaan uu shaxaysan yahay wuxuu ku jira halkaa. Tacriifadahi laakiin ay maaragtay wax ka badbedeli karaan tacriifadaho kale, waayo 2011 baa la sameeyey tacriifadaha dowladaha hoose ay qaadaan. Marka 2011 waxa laga yaabaa saylada waxay ka qaadayeen neefka oo kale 2000 shin leh, ma billboardka magaalada dhexdeeda lagu dhejiyey sidoo dadku isku sawiraan isku dhejiyaan musharaxiinta iyo xayeysiisyada oo kale, waxay yihiin shanku in lagu qoro 1500 2000. Laakiin maanta dee baahidii maaha, way ka badsanayaan. Marka tacriifada go-aan golay wax kaga bedeli karaan, laakiin nidaamka cashuureed la rabo inay qaadaan ma taaban karaan, waa ma odhan karaan tusaale ahaan cashuurta madaarkan cashuur ka qaadana, waayo xeerarka baarlamaanka u kala jeediyey cashuuraha kastamadu in dowladda la xagaaro tahay. Iyaguna cashuurooyinka magaalooyinka sida ardiyadaha dhulka maxaan ku dhahdaayey saylada qashinka waxaa inay guraan bayacbiishyo iyo tan ganacsiyada maaragtay yaryar arrimaha inay leeyihiin. Marka iyagu xeer guud baarlamaanka ma keeni karaan oo jaalinta xeer sameyn baarlamaanka ma keeni karaan. Kada u baahan xeer loo sameeyo waxay soo marayaan hay-adda lane ministry oo ay wasaaradda amniga ama qaybta dowladda hoose wasaaraddaas. Marka xeer baahida xeerka qabaan bay u keenayaan nidaamkiina ka sheekeen in fulinta ay xeer ku soo maraan ku imanaya, markaasaa baarlamaanka loo keeni karaa ama baarlamaanka laftigiisa ay kala dhiirigelin karaan inay xildhibaanada qaarkood ay motion ku keenaan.